waxaa weli taagan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka, taasi oo ka dhalatay kiis in muddo ahba taagnaay ee ah sarkaalada ka tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka oo ehelkooduna ay sheegeen in la dilay. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo ka hadlay khilaafka labada mas-uul ayaa sheegay inay aad u xun yihiin waxa dhacay, khilaafka ahna isla markaana u dhexeeya madaxda dalka, waxaana dhinaca kale ay baaq u direen madaxda maamulada dalka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, taasi oo ah inay xal u raadiyaan labada dhinac ee hogaaminaya dalka. Run ahaantii waa aad iyo aad uga xunnahay in aan maanta ummad Soomaaliyeed ay mataqaana maqasho ama dhagahooda kusoo dhacan hay-adihii dowliga ahaay, xafiiskii ugu sarreeyey dalka iyo xafiiskii anfaasi minister ama wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha qaranka, inay maanta yacni dhexdooda ay ka taagan tahay khilaaf aad u sarreeyo, sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu waa xil gaarsiin sharciyuna u leeyahay inuu howlaha qaranka iyo doorashooyinka amniga uu taabageliyo. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu inuu hawsha uu shalay wareejiyey oo dib ugu laaban oo ugu dambeeyo ra-iisul wasaaruhu hoggaanka saxda oo wado doorashadana qaabka wanaagsan ay u dhacayso si ay doorashada dib ugu dhicin. Madaxweynuhu waxaa ka codsanaynaa inuu ka joojiyo faragelinta iyo waraaqaha oo soo saaraya. Golaha shacabka iyo madaxweynuhuna xilkooda mar hore dhammaadeen. Golihii shacabkiiba qaarkood hadda ku dooranayna Hirshabeelle oo sanadka oo afar senator dooranay, afarta kalena ay noo dhimantaa maanta iyo berri insha allah dowlada rajeynayo. Waxaan la soconnaa waraaqada oo soo saaray, laakiin waraaqadaas waxaan u aragnaa inaynan ahayn waraaqad sharci ah, maadaama macnaha maaragtay ra-iisul wasaaraha loo idmada doorashada amniga dalka inuu asiga hadda madaxweyne uu ku yahay aan aaminsana anaga, maadaama ra-iisul wasaaraha iyadoo maaragtay baarlamaanka Soomaaliyeed hortiisa uu kula wareejiyey inuu maanta dalka asiga wakiil ka yahay, inuu hadda maanta uga daba yimaado uu dhahay haddana macnaha maaragtay waraaqada hadda soo saara waraaqada shalay laga tuugayay ee la dhahay waraaqad soo saar oo qof xilka looga qaadi karin, qofna aan macnaha maaragtay lagu magacaabi karin, wuu diiday justi marka habeen horeeta inuu maaragtay kusoo calwasaado uu dhahayo macnaha maaragtay haddaan waraaqada soo saaray sharci ma ahan. Wuxuu wacyi ma ahan, maxuu ahay xadiisna kuma yimaadiin, aayad qur-aanna kuma yimaadiin, wax laysku wareejiye waaye, waa lagugu wareejiyey adiguna si sax ah oo qaraabanimaho walaalnimaho soomaalinimaha ku gaarsii ciidamada qalabka. Sidana waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha u naxaano, doorashaa lagu jiraa, doorashadaas naftirkooda waa dadka ugu weyn amniga inay sugaan la rabee. Haddaan dihiyaano hana gaarsiiyaano doorasho xor iyo xalaala, hadday yihiin waxaway ciidamada boliiska, hadday yihiin kuwa milatariga, hadday yihiin asluubta, hadday yihiin nabadsugiddana, si saxa ra-iisul wasaaraha ula shaqeeyaano. Xalinta khilaafaadka waxaa kol hore isku dayay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya qoorqoor lafta kareen, waxaana weli muuqda in wax xal ah laga gaarin iyadoona hadda ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafaadka labada dhinac. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.